waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah ugu furmay shirki wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada caalamiga ee dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo shirka dominaysay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya shirka ayaa waxa uu socon doonaa muddo laba maalmood ah waxaana si rasmi ah wadajir ugu furay maanta wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane injineer Cabdi Anshuur iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulankeena sida hadda wasiir dowladaha uu ka dhawaajiyay waa kulankii afaraad noocan oo kale ah wasaaradaha maamulka goboleedyada iyo wasaaradda federaalka isugu yimaadaan ayna ku qaada dhigaan waxa ka wada dhexeeya loo igmaday inay ah oo ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed xagga isgaarsiinta boostada iyo tiknoolojiyada si maadaama mas-uuliyiin wadareed wada saaranta inay mar kastaba ka wada tashadaan marka waa shir afar intii xukuumaddan oo hogaamiya uu ka yaamudaan xasan cali khayre ee dhisneed waa kulankii afaraad ee wada qabsanno kulankii kan xigay intii la sheegay waxaanu ku qabsannay 16-kii ilaa iyo 18-kii abriil magaalada Muqdisho inaan maanta aan isugu nimaano shirkan oo aan furno goobjoogna aan ka ahaano shirka oo ku salaysan shirka shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah arrin weyn oo aad u fiican waaye saaxiibadiimaaday annagana aan marti gelinay Koonfur Galbeed ahaan iyo wasaaradda boostada sharafay noo tahay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada saaxiibaday ah iyo wasiirada maamul goboleedyada soo dhawaada Baydhabo ku soo dhawaada Koonfur Galbeed ku soo dhawaada shaqadii aa u timaadeen iyo shirka aa inta keenteen intaba aadan ugu faraxsannahay waxaana jecelnahay inuu ka soo baxo wax ummadda Soomaaliyeed waxtar u noqdo oo midho dhalo shirarkii horey loo soo qabtay oo afarta ahaa wixii ka soo baxay iyo sidii horey loogu sii socon lahaa wax la mid inay ka soo baxaan aan jecelnahay haddii ilaahay yiraahdo insha allahu kala ka yimid oo noogu yimid shirkan wadatashiga ah shirweynaha qaran ee isgaarsiinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknoolojiyada ah waa soo dhaweynaynaa wixii ka soo baxay iyo miridhalkiisana waa ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin shaqadii baan horey u gudagelaynaa shirkeena waa noo furan yahay shirka ayaa maalmihii uu socdo waxaa xoog lagu saari doonaa arrimaha la xiriira tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta waxaana uu yahay midkii afraad ee ka furmay magaalada Tambaydhabo maadaama kankiisu ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxaana la filayaa inuu ka soo baxo warmurtiyeed lagu farxi karo guud ahaan bana u horseedaya dalka Soomaaliya faraxad iyo weliba in ay helaan shacabka ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya guud ahaanba isgaarsiin ay ku farxaan xasan cali daawud xasan shalare star tv magaalada Baydhabo